أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السنين كسر دواد وارك قلبني مع أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار قم بيلك فرود دابو وراركي وقدم بي ييوا قلبني مجمعة أخوض بحساسي عين وصل سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية الدولة الفدرالية الصومالية إذا ما بدن كود هذه سوى الدوين هالسكو أهمجال هذا مقدسي إسلام مركز إن أنت بدن قرحي حقن أي كد عنا ساعات إذا ما دير هذا أيه والدوين كاسل الصور لجاي تلس كعيدن كبوليس الصومالية ده قبل كبنادر يا إذا ما بوليس أي لجاي وضد كو إلا باتن كأكتوبر أكل له حتى كيلومتر أفر إسلام مركز إن تكت إلا دكت مجال هذا مقدسي كد مركي أيه هالكاسي كسوكر لين قرحي هذا طول كل جليو أو أي كود إنتن تد بدن كو كلنا أي كود دعوة من أنت بدن ماذا هذا مركي هالكاسي مري yaan lala eegto qaraxyo wadadaani oo maristeedo muhiim tahay isla markaasina kamid tahay wadooyinka aan mashquulkooda ama ciriirigooda badneyn ayaa dhowr jeer waxaasi joogta ah uga dhaca qaraxyo u badan miinooyinka soo boodada ah ee la dhiga laamiga geeskiisa taasoo lala beegsado saraakiil ciidan iyo shaqaale dawladeed dadka halkaas lagu qaraxiyay isla markaasina ka badbaaday waxaa kamid ah general Cali Xirsi Barre Cali Gab oo laba jeer lagu qaraxiyay gudoomiyaha degmada Hodan oo ilaa hadda la jiifo dhaawici ka soo gaaray iyo 19 qof oo kale qaraxii ugu dambeeyay ayaa waxaa ka badbaaday afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana talaabadan lagu dhigay ciidanka la aaminsan yahay in ay yareyn karto qatartii weyneed ee halkaas ka jirtay wadada hadda la dhigay ciidanka amaanka ee booliska Soomaaliyeed dhowr jeer oo hore ayaa dawladda Soomaaliya loogu baaqay in ay ciidan dhigto sidoo kale waxaa sidaasi oo kale ciidan la dhigo u baahan wadada Cabdi Qaasin oo noqotay meel ay u bateen qaraxyada dhulka la geliyo isla markaasina dad shacab ah iyo dad masuuliyiin waxyeelo xoogan loogu geystay si kastaba ha ahaatee dawladda Soomaaliya ayaa halkaasi ciidamo fara badan soo dhoobtay dhinaca kale James Iswaan oo shaaciyay qorshaha doorashada la xiriira oo uu lafta gareen kala hadlay ergaga gaarka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan oo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa shaaciyay qorshaha la xiriira doorashada Soomaaliya uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis lafta gareen James Iswaan ayaa shaaciyay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay door dhexdhexaadin ah oo ku aadan khilaafka doorashada Soomaaliya isla markaasina ay qaramada midoobay ku qanacsan tahay dadaalada uu wado lafta gareen Cabdi Axiis lafta gareen waxaan ka wada hadalnay xaaladda ballaaran ee siyaasadda ee Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka arintan waxaan jeclaan lahaa inaan ku muujino sida aan ugu qanacsanahay dadaalada socda ee madaxweyne Cabdi Axiis uu isugu keenayo dhinacyada kala duwan si ay uga heshiiyaan wadada loo marayo doorashooyinka ayuu yiri James Iswaan isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri waxaa mar kale ku celinayaa in la qaato tallaabo la isla ogol yahay iyo wax wada qabsi oo macnaheedu yahay in wax walba la hormariyo danta dalka ay muhiimadda waqtigaani tahay sidoo kale danjiri James Iswaan waxa uu sheegay in qaramada midoobay dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya ay ku biirinayaan inay wada hadlaan isla markaasina meesha ka saaraan isqabqab siga dhexdooda ahay haddaan ay qaramada midoobay waxaan ku boorinaynaa dhammaan hoggaamiyasha Soomaaliya in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku golayaan wada hadal qaab wada jir ahi si loo hubiyo in doorashooyinka qaranka la qabto iyadoo lagu salaynayo is afgarad ballaaran oo salka ku haya heshiiskii 17 September iyo in doorashooyinkaasi ay salka ku hayaan hufnaan cadaalad iyo ka wada qaybgal ayuu hadalkiisa ku sii daray wakiilka qaramada midoobay booqashadii Baydhabo iyo wafdigiisa ka socday qaramada midoobay ayaa ku soo aadaya iyadoo laba maalin ka hor madaxweyne lafta gareen uu gaaray magaaladaasi wixii ka dambeeyay markii madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu ku fashilmay dhexdhexaadinta dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe waxaa soo baxay warar sheegaya in doorkaasi uu mar kale qaadanayo madaxweyne lafta gareen isla markaasina uu tijaabinayo dhinaca kale kulamo looga hadlayo khilaafka doorashooyinka oo Muqdisho ka socdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada kulamo uu la qaadanayo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka isagoo kala hadlaya arrimaha khilaafka doorashooyinka madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana labada mas'uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu gudbin lahaa ismariwaaga ka taagan oo loo xalin lahaa ismariwaaga taagan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabeelle inuu door ka qaato xalka gaarista khilaafka doorashooyinka sidoo kale uu iska xaliyo xubnaha kasoo horjeeda maamulkiisa oo ula jeedo gobolka Hiiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee galmudug Cabdi Kariim Guuleed oo ka mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha iyagoo ka wada hadlay khilaafka doorashooyinka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ciidamo aad u fara badan oo gudoodsan oo qabsaday degmada Galinsoor iyo xaaladii ugu dambeysay
ayaa kasoo bixaysa sidoo kale madaxweynaha galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey iska joogay magaalada muqdisho hase ahaatee galmudug ayaa waxaa ka bilowday ciidamo gadood ciidamada daraawiishta galmudug ee dhowaan tababarka loogu soo xiray xerada dhankaroone ayaa sameeyey godood cabasho ah islamarkaasina ka cabanaya in mushaar 6 bilood la siinin wararka ayaa sheegayaan ciidankani oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa qabsaday qaybo ka mid ah degmada galinsoor ee gobolka mudug halkaasoo ay dhigteen 2 jidgooyo iyagoona gaadiidka u diidaya inay maraan halkaasi arrintani ayaa sababtay in gaadiid badan oo u kala goosha gobollada dalka ay ku xayiri yihiin halkaasi galinsoor saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in inta laga siinayo mushaarkooda oo ka maqan muddo 6 bilood ah aysan furi doonin jidka ay xirteen waxaana kacsan xaaladna galinsoor hase ahaatee madaxweyne qoorqoor ayaa waxa uu ku fashilmay in ciidamadaasi uu siiyo mushaarkooda maadaama maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada muqdisho islamarkaasina uu ku milmay in uu madaxweyne farmaajo u adeega hase ahaatee gobolka mudug ayaa iminka waxaa ka kacsan xaalad cakiran islamarkaasina waxaa fashilmay gebi ahaantiisba hoggaanka galmudug ma jirto ilaa hadda wax arrintani ku saabsan oo ka soo baxay maamulka galmudug hase ahaatee wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay ku howlan yihiin sidii ciidamada gadoodsan loo qancin lahaa ayna uga laaban lahaayeen xeryahooda dhowr mar ciidankani ayaa halkaasi ka sameeyey gadood ciidan inkastoo xal laga gaaray arrintaasi xilligaas gadoodka ay sameeyeen si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta ka soo jeeda galmudug ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweyne qoorqoor inuu iska maqan yahay ama uu ka maqan yahay maamulka galmudug islamarkaasina uu ku milmay sidii madaxweyne farmaajo uu doorashada ula boobi lahaa iminkana ha ka xaxaabiyey ciidamadii uu tababaray ayaa iminka galinsoor qabsaday dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo soo saaray digniin culus ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa soo saaray digniin culus taasi oo si gaara ugu socoto hay-adaha garsoorka dalka ra-iisul wasaare roble ayaa ugu digay hay-adaha garsoorka inay u cadaalad fali waayaan bulshada soomaaliyeed xilli muddooyinkii dambe cabasho ballaaran laga muujinayey waxa uu sheegay in uu ka warhayo cabasho badan oo bulshada ka muujiyeen garsoorka dalka taasi oo uga digay bahda garsoorka shacabka soomaaliyeed aad bay uga cawdaan garsoorayaasha waxaana idinkaga digayaa in shacabku idinka cawdo waxa aad maanta fashaan ayaad beri helaysaan beri shacab ayaad noqonaysaan maanta cadaalad fala si aad beri u heshaan cadaalad ayuu yiri ra-iisul wasaare roble sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta garsoorka ay beri noqon doonaan shacab loogana baahan yahay inay ka digtoonaadaan wax ay falayaan inta ay xilka u hayaan bulshada soomaaliyeed digniintani ayaa imaanaysa xilli dhowr jeer bulshada qaarkood ay cabasho xooggan ka muujiyeen bahda cadaaladda oo ay sheegeen in aysan maxkamadda dalka ka helin cadaalad rasmi ahi maadaama musuqmaasuq xooggan halkaasi uu ku jiro tusaale haddii aad qof dacweysid waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu mas-uul xiriir la leeyahay isla markaasina waxba aan lagaaga qabanin dhinaca kale muxuu jeneraal odowaa ku soo arkay furumaha dagaalka ee gobolka shabeellada hoose kadib markii uu booqday ciidamada halkaasi jooga taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odowaa yuusuf raage ayaa booqday fariimaha hore ee dagaalka iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin gobolka shabeellada hoose jeneraal odowaa oo la hadlay qaar ka mid ahay ciidamada ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ahi al-shabaab ilaa buu yidhi laga ciribtirayo kooxdaasi al-shabaab waxaa farxad gaar inoo ah booqasho iyo u kuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada furinta jooga waana sii wadi doonaan baacsiga iyo ciribtirka al-shabaab ayuu yidhi taliyaha ciidanka jeneraal odowaa sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay wada shaqayn fiican ay ka dhexayso ciidamada xoogga iyo shacabka ku nool gobollada shabeellada hoose taasoo uu sheegay in loo baahan yahay xoojinteeda waxaan muddo asbuuc ahay kormeer ku soo maray difaacyada ciidanka ay ku sugan yihiin ee gobollada shabeellada hoose sidoo kale waxaa wax lagu farxo ah wada shaqaynta iyo kalsoonida ka dhexaysa ciidanka iyo bulshada soomaaliyeed ayuu yidhi taliye odowaa calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid